بسم الله الرحمن الرحيم. هشيسكي دحمري انجريسكي بريتانيا اي ايرلان كو قادين سي خولمي مو هاين ميد ايرا بل سو هو ميد قود حبد الله بريتن او رنتي اركيسي ان دغالك لا ادكاداي بل سي هادين سي سمعه سياسيه ايا كو قاصبتي ارغدي كا تغي دبلن اي تغيلدن ان اي هشيس كان كو سيحان هدي كلي اي دغال غلي دونان بل سي ميد كميد هوغامياشي وينا اي رنتي دغالك رنتي كان ان انجريس كو حنون كدريمان وي وها لو غلادان او ميك كل اسليرادو ايا شيغي رنتي in hadal taariikhda galay oo leeyahay bal iyaga waxan ayla u soo qaaday waa waxay 700 oo sano baadi goob ugu jirtay miya qofna ku qancayaa baayactankan miyuu jiraa qofkanaba waxaan idin sheegayaa subaxii hore ee saaka waxaan sahay waraaqii lagu dilay laha taas oo runtii halkaas oo runtii markii dambe ma noqday hadalada aakhirkii la isaga dilay heshiiskaasi Anglo-Irish ee sanadii 1922 waxaa lagu hooseeyay iyadoo ay jirtay hanjabaad waxa ay ahayd hanjabaadasi IRA si khatar ah ay u qaatay hayra ayaydu dhaqaale ahaan iyo dagaal ahaan ba aad buu ugu yaraa marka loo eego cidii ay la dagaalamayay iyo dagaalka oo sii dheeraaday in ay Ireland runtii u arkayeen inay joogto waqtigii runtii Britain ay la geliyeen wada hadalka hadii ay si adkaysan ay iyagu naftoodu dayi fikraan waxaan runtii ku adkaan lahaa in dagaalkaasi uu dheeraado dadka Irishkiina marka dambe ay noqdaan dad ka daala dagaalka riiqdiisu dheeraatay oo niyad jaba oo marka dambe ay Ingiriisku quwad lihii ay guuleystaan balse ay ayraan lagu arkaysay inta ay runtii ingiriisku xanuunka ay dareemayaan in laga faa'iidaysto oo wixii ay ogol yihiin candaba waxbana ay qaataan fikradahay in dagaalka lagu jiro sidii Ireland oo idil loo xorin lahaa fikradaasi waxaa laga tagay waxaana lixdii gobol ee waqooyiga Ireland loo daayay inay noqdaan mid ka mid ah ka madax bannaan inta kale Ireland iyo 20 gobol ee kalena ay noqdaan dowlad xor ah iyadoo la xuquuqa xagga ay leeyihiin xaq ay leeyihiin Canada ama Australia waxayna ay dowladda Britain si maamul doontaa saddex saldhig ee military ee xagga badda oo ku yaalay dalka Ireland markii heshiiska lagu soo guriyo noqday dalkan Ireland ee la horkeenay aqalkii baarlamaanka ee dool fikirkii ahayd jamhuuriyadda waa la isku maandhaafay sida oo kale dhaartii ahay in loo dhaarto boqorada oo ay ahayd in baarlamaanku cusub ay ku dhaartaa iyo in ay u hoggaansan yihiin boqortooyada Britain waxaa sida oo kale dooda jilbaha la isdhigay oo ahayd iyana lagu kala qaybsamay laba kooxoodna Ireland u kala jabisay waxaan doosi lagu qayb qaboojiyay in aanu waqooyiga Ireland sii jiri doonin maadaama uu dhaqaale ahaan isku filayn sidii lacag ligeedna goor ay noqotaba uu si toos ah ugu soo biiri doono dalkan Ireland wadanku waxa uu qaybsan laba kooxood koox heshiiska aaminsaneed iyo koox aaminsan in la khiyaameeyay oo isku aragtay ah in fikirkii ahayd jamhuuriyadda Ireland ku sii dhaganaadaan xisbigii shaqaalaha iyo kooxo iskood u madax bannaan baa isku dayay in ay raadiyaan hal meel dhexal isugu yimaado balse ay taageersanayeen heshiiskaasi kadib doorashadii ka dhacday dalkan Ireland baarlamaankii dhowr saddex iyo sagaashan xubnood oo ka tirsanaa waxay u codeeyeen heshiiskaasi halka saddex iyo soddon kalena ay ka hor yimaadeen heshiiskaasi oo ka tirsanaa qaar ka mid ah xubnihii IRA xubnaha kuwaasi oo diiday inay u dhaartaan boqorada Ingiriiska waxayna ka maqnaayeen golahaasi wada doorashadaasi ay ku guuleysteen xubnihii taageersanaa heshiiskaasi hadda dowladasi ma ay noqon mid halkaasi ku dhimta ama ku baabada wuxuu dalku qarka u saarnaa inuu ka qarxo dagaal sokeeye oo u dhexeeya dadkii Irishka ahaa ee shalay midaysnaa maantana ku kala qaybsan aragtida heshiiska.